السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب هذا قيمة بدن كل أنت وناس نكون سوى هذا برنامج كايد كل وذا عن شيكوين كون بدأ عودك وهذا لهذا الهاي وحاس كتور أنا وحياب الجام من سنو قصي وشيكوين كلا تؤدي أدو حيث بدن بالمرك وران سوق هذا معاني كوحدة من جس ناتل هو جامي أريك تنا قحولي ما لما هو ناكس وينو دميهين سدو كلا معاني كوحوك حين يقول دردي يونايتد اي كلا كل من كوحدة اف سي كوبن هيغن أسيغو إيدا كتوري غو آنا دي غرصورك إيقاتين إن كوحيد سيؤولي متي لكن وحولي كوحيد سفي عن وداداشي دوناتوس رامسوس غرصورك الوومغ عابا أيو ليه ساحي بادا قيمة بادن أيا قلت سكاله معانيك الوومغ عابا تناغ إي كوحيد وحولي دادال مويسان ولي نان سفي عن وعو عيارني وحولي هادا حالادا أن جوغنو وحالادا وناكستنين غروب كمهش وغوستان فدنا لكن وحولي let's keep fighting and دغالنو laba ciyaar ayaa noo harsanow ka dhawaajiyay tanag oo labada ciyaar waajib nagu tahay inaan guuleysano kadib wuxuu leeyahay waan arki karnaa halkan ku dhameysan karno sida guud wuxuu leeyahay xilli caraadka ugu dheer yahay waxaan u baahanahay adkaysi dhaawacyana soo galayno ka dhawaajiyay natiijooyin xun aad dabcan nagu soo aadeen bandhigeena marba wanaagsanayn laakiin overall wuxuu leeyahay waxaan ku kalsoonahay wiilashayda inay dagaalami doonaan xaaladan adagna laga bixi doono marka taageerayaasha Manchester United macalinka si maskaxiyan u handay uu qirsan yahay in xaalad adag lagu jiro laakiin wuxuu leeyahay xaaladan waa ka bixi doona nasiibka dhankeena uu soo mari doonaa foomka fiican waa soo ceshan doonaa guulne waa gaari doonaa Unitedna waan ka warqabnaa kulankii ugu dambeeyay laba gool intee la hormarayna afar loogu bedelay wax kastana waxay isbedelay markii casaan uu qaatay Marcus Rashford marka macalinka mowqifka uu taagan yahay maxaa ka leedihiin iyo niyad wanaag uu muujinayo aqyaarta qiimaha badan sheekooyinka Champions League-gan sii wadeenaa ee Team of the Week ayaa shabakadu iskoole ka soo xiginaa bandhigii la sameeyay talaadii arbaco iyo kooxda ay soo xusheen ayadoo haatan Champions League meel qurux badan u maray koox kasta afar kulan ciyaartay 16 naadi lagu talagalay oo soo baxay wareega 16aadna ilaa iminka 6 kooxood oo soo baxeen laba kooxood oo Spanish laba kooxood oo German ah Man City iyo Inter Milan labada Spanish kuwaas kana qaan dabcan Real Sociedad iyo Real Madrid labada Jarmalkana waa FC Bayern Munich iyo RB Leipzig hadaba todobaadkan goolaha ugu fiican waxaa loo doortay Andre Onyeka oo wadare dhigay goolayaan 48 jirka iyo gureenka Janiska uu si Angelotti ka faa'iideeyay gool kulaad uu celiyay kulankii Real Madrid 3 gool ibar kaga badiyay Braga afar badbaadana uu sameeyay goosha horteeda markaa si fiican uu ciyaaray difaacyada waxaa la soo qaatay ninka lagu magacaabo Jose Jimenez oo Atletico Madrid ka tirsan 8/28 la sii bandhigii uu sameeyay kulankii Atletico lixii ebar ee guusha ka qaateen kooxda Celtic clean sheet nuu baxay Mats Hummels ka garab ciyaaray daafaca Jarmalka way arag wuxuu ka caawiyay kooxiisa Dortmund laba gool liver inay kaga badiyaan naadiga Newcastle si excellent performance inuu sameeyay waliba 8 tackle ayuu sameeyay kulankii Magpies la ciyaaray Berber uu cadaagan ciwaanka ugu weyn u qaatay oo noqday taariikhda 4 jirkii ugu horeeyay ee Champions League shabaq gaaro sida darteed wuxuu sameeyay bandhig heer 7.91 ee kulankii Porto laba gool ibar kaga badiyaan kooxda Royal Antwerp qad ka dhex markaan u imaana Phil Foden ayaa dabcan kamid ciyaartoydii bandhiga sameeyeen waliba ciyaarankan shabaqan ugu gaaray kulankii saddexaad sidoo kale tan waxa la yidhi 7.96 iyo hel qiimeynta shabakadu iskora dribblings aad u sare lix darbo riday si excellent uu ciyaaro overall sidoo kale waxa la soo qaadan karaa Antoine Griezmann asigana dabcan ah ciyaartoydii todobaadkan ugu bandhiga fiicnaa laba gool shabaq gaarsii kulankii Celtic sidoo kale tan lix darbo goosha ku aadi markaa Griezmann gool badan shabaq inuu gaarsii nasiib u lahayd balse ma aysan u suuragalin xitaa caawinaad uu sameeyay 9.49 oo helay Michael Merino oo kamid xiddigaha Sociedad kuwad ugu wacdaraha sarayaan asna shabaq uu gaaray 8.99 oo halqadka dhex kuwad ugu fiican todobaadkan ku jiray oo shabakadu iskorar ee soo xigatay Rafaelio wuxuu kala diray Paris Saint-Germain 8.44 oo helay shabaqan uu gaaray goolkii qalama rogodka ahay 4-laatan jirka shan dribbling oo goysmo uu sameeyay laba baas halis badan uu sameeyay waxay kamid ah mid kamid habeenadiisa ugu bandhiga fiicnaa waliba xitaa saddex darbo uu riday mid kamid ah gool ayaa noqotay ninka weerarka markii aan fiirino Rodrigo Gayos oo Real Madrid ka tirsan 9 dhibcood oo helay asigana goolna shabaq uu gaarsii caawin uu sameeyay waliba si excellent uu ciyaaray sidoo kale tan waxaa ku lamaanaysan Alvaro Morata asigana 9.65 la imaa 3 jirkaan laba jeer shabaq gaaray mid kamid ah siisanadiisa uu quruxda badan ku jiro sidoo kale Vinicius asigana dabcan saaxiibkiis Rodrigo garab ciyaara team of the week 9 dhibcood oo asigana helay 9.77 wuxuu ka mid ah ciyaartoyda todobaadkan ugu bandhiga fiicnaa 3-laatan jirkaan goolna shabaq uu gaarsii caawin uu sameeyay markaa kooxdan isbuucaan la soo xulay oo uu iskora la imaaday bal commentigina ka dhiibta ratingka lagu saleeyay 3-4 kulamadii Champions League la ciyaaray ee match day 4 isla sheekooyinka Champions League markii aan fiirno statistics-ka yaa ugu gool badan horta Manchester United waxay leeyahay hadaan ku xunnay koobka gool dhalintan ku fiicanahay Rasmus Hojlund iyo Alvaro Morata goolasha isla hoggaaminayaan waxay shabaq gaarsiiyeen min shan gool waliba Rasmus markii la fiiriyo 56% goolasha United asiga dhaliyay maadaama Manchester United ay shabaq gaarsiiyeen 9 gool competition kan Alvaro Morata 4% goolasha Atletico Madrid asiga dhalisay maadaama 12 gool ku xiisay dhalisay
هاري كين افر جول ايو شبكه غارسيه وحا لميده انتون جريزمان افر جول شبكه غارسيه ارلين هالاند اسيغن افر جول شبكه غارسيه سدو وديوان غشن اي حتا ايفنيلسون اسيغن افر جول شبكه غارسيه ان عكلا جابريل جيس اسيغن سدح جول شبكه غارسيه جورج برينهام سدح جول شبكه غارسيه نينك لو مغا مينديس او سوش ده سدح جول شبكه غارسيه جوليان البارس او اسيغن او عيارو كوخده مانس سدح جول شبكه غارسيه عيارتو كلا فربدا ماركا توب 10 كاس سو قادنين dhanka caawinta ama asastiga markii aan firina Bukayo Saka ugu sarreeyay iyo wiilka lagu magacaabo Warren Zaire Emery oo ka tirsan Paris Saint-Germain min 3 gool ay caawiyeen ninka lagu magacaabo Fornisky oo Lens soo ciyaaro Fratesio Inter Milan Lino Atletico Madrid ka tirsan iyo xidiga kala tan min 2 gool ay caawiyeen bal commentigina ka dhiibtay dhinaca kale hadii aan soo qaadano sheekooyin kale ee la hadlayay waxa qayb ka ah qiyaarta qiimaha badan waxaan la yaabay ninkii Thomas Partey Arsenal u dul qaadanaysay asaab wuxuu leeyahay Janaay inaan baxaan rabaa dhaawac aan qabo wuxuu leeyahay kuma carol fiyowi maasha waxaa la keenay Declan Rice sidoo kale Jorginho la ciyaarsiyaa wuxuu leeyahay aniga cid i daneysa malahan Ganeskan soo dhaawacan hadan wuxuu doonayaa kooxda inuu ka tago sanadka cusub Juventus aqal qaar xoogan ugu jirtay xitaa qaar ka mid ah kooxaha Saudi Arabia sida Al Ahly oo kale heer Arsenal Partey waxa leedahay no joke mise hore u soo maadaama ninkan dhaawaciisa uu badan yahay hadan laga maarmo idinka idinku soo celiye commentigina ka dhiibta dhinaca kale Barcelona waa absmee ka tahay run me ka tahay waa fahmi waa sababta warbaahinta Spain waxay daabacayaan macallinka Solskjaer hoggaamiye Emmanuel Alguacil ninka lagu magacaabo hore uu ahaa dooqa koowaad ee Barcelona in kooxda loo dhiib inta uusan Xavi Iman waaba la gartaba gooni marka Xavi ayaa kooxda qabtay shaqo fiican oo qabtay hadda maalmahan Xavi xaaladdu ku xuntay warbaahinta Spain waxay leeyahay garso macallinka lagu magacaabo iraade tababare Emmanuel marka leh ta ayay Barcelona waxay ku dirsanay liiska safka hore hadii Xavi xaaladda ku sii xumaato horta marka hore Xavi waxa garab taaga madaxweynaha Barcelona hoggaamiye Joan Laporta oo kulankii Shakhtar ka dib la hadlo dhahay xaaladda adag waa laga baxaa shaqadaada wado ciyaartoodii isku toosi foomkan xun foom wanaagsan ku xigo taas waa hadal wanaag iyo niyad wanaag oo maamulka u muujiyeen oo ay garab taageen laakiin warbaahintu waxay leeyeen kulama natiijooyinka ay sii xumaadaan Real Madrid ka sii fogaato xaaladda sii xumaato at worst case hadii la galo oo Champions League group ka laga soo bixi waayo shaaf wal raacdeena macaanka lagu magacaabana Emmanuel ayaa Barcelona u calaamaysan in loo dhiibo kaas oo shaqo fiican ka hayo Sociedad Real Sociedadna haatan waxa ka warqabnaa group stage ka soo saaray Champions League oo wareega lix tanada u soo baxeen marka Sport waxay leeyahay macaanka 2021 shaqadan qabara ku mana bedel rabo suura gali wase shaaf yaa la wareega laakiin hadda this time marka loo ku soo laabtaa le madaxda Barcelona inay ka arinsadaan sida Emmanuel kooxda lagu dhiibi kara marka bal commentigina ka dhiibta shaafi cabsi xoogana shaqadiisa jirto dhinaca kale barnaamijka loo yaqaan oo dabcan Majday ama oo dabcan loo yaqaan Garlinkar uu soo jeediyo oo ka mid ah barnaamijyada ugu xiisaha badan Match of the Day oo BBC da ka baxa waxaa lagu gorfeeyay Oliver Giroud ciwaan waxaa la siiyay the most underrated player ciyaarahanka marnaba aan la bunbunin ama qaamka mudnaa aan la gaarsiin Linkar iyo saaxiibadii barnaamijka kale qayb galay waxay aad ugu doodeen warninkan Faransiiska ee kariyerkiisa maxaa u dhiman koob adduun uu qaaday taariikhda Faransiiskan ugu goolasha badan waa Champions League ku guuleystay FA Cup uu qaaday Serie A oo minan uu qaaday 37 jir waaye wuxuu noqday taariikhda toddobaadkan Faransiiska ugu da'da weyn ee Champions League shabakha gaar still active waaye lagama maarmo Faransiiska iyo Milan kama maarmaan haddaba Giroud creditku uu leeyahay lama siinan le waayihiisa ciyaarad ma ku raacsantiin aniga waa ku raacsanay sababtoo Oliver Giroud creditkiisa lama siin xitaa toddobaadkan Paris Saint-Germain asiga dilay oo shabakha ayuu gaaray marka way dhacdaa mararka qaar ciyaartoyda inay kuwa meediha attraction kooda soo jiitaan oo aad loo bombooniyo kuwana waxaa jiran ayagoo shaqo culus qabteen oo marnaba la sheegsheegay marka waana badan yihiin so many players laakiin hadda Oliver Giroud uu soo qaatay Garlinkan anigana waa ku raacay Giroud alle lehe waa underrated waaye dabcan aad loo bombooniyo ninkan Chelsea markuu joogana winner uu ahaa Arsenal kaga horeysa winner uu ahaa AC Milan hadda uu joogo kaba sii daran da'da uu jiro xitaa ma celiso Francisco always available waa la isku hallayaa marka hadda bal commentigana ka dhiibta Oliver Giroud iyo sababta dabcan ninkan underrated uu noqdo loo bunbuni waa dabcan factor kale oo jira laga dooday anagana aan ka doodno dabcan asxaabta qiimo bad halkan ku xiran Giroud meesha uu mudnaa ma la gaarsiiyo anaba bilaaba waxaan taaganay maya no way ninkan lama gaarsiiyo meesha uu mudnaa qiyaar intaas aan ka dabageynay waxyaaba kale ku dari kartiin commentigana ka dhiibta hadii aad tahay saaxiib nagu cusub dinaalkan subscribe ino saar assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh